اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي با مهدل وحن ما تهل كان كاخري يا الصحافة أي صوصار تي قدي دا دي وقريتا ورد سياسة دي سحنتا أحساب تغرقا waxay ku wajahantahay labada garab ee ay dacwadu muddada dheer ka dhaxaysay ee xisbiga u cid ee guddoodani ka garnaqday ee garab ka midihii uu sida uu xaq ugu siinayo uu ka qaatay rafcaan ee uu maxkamadda sare uga qaatay maxkamadda sarena ay ka soo saartay qaraar ayaa uu ku salaysan yahay war saxaafadeed kale guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xisbiga u cid inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii lixdanka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed, waa inay labada garabba u hoggaansamaan amaawirta guddida. Guddidu waxay xisbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen marka qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay. waxa uu u dhigan yahay uu la mid yahay sharci sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka hana lagu eekaado waxa uu sharcigiidii baneeyey shirka ee maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.